بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ومد الصومالي ملك السؤال جوكتو وحن كتعزيين إناكو ومركو وهو الرئيسو دادكي أبريادة أها ولا لها أها ما أنت قبطان كنا فوائي إلهي هون حريستو جنة فردوس الله كورا بيان لأن هاي أنت داوعان إلهي عافيو الله وبوغ ديو انت كدب وحان ربادتك الصوماليات ومد وقوين عاو هالكان اوسو استاقنا وحيتها ولا ليال انا مفهمنا ان ما كان وجدد اي كليهن وحا اي سميين داتك ماشان مانتا اي كل هايين شان سنة كدب بشي اكتوبر سنة تقولي دي شانات حدنا مانتا اني كسو نوضان هالكان اي دات صوماليات ابريا كل هايين داتك كان اي احايين dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankaan ay u geysteen 5 sano ka hor kuwa dhaawacay oo soo biskooday kuwa daalmay oo curyaamiin dhinac ka ah kuwa agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkood aalka oo ku baxay iyo kuwa kale intaba gabdha Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed oo saaki u soo baxday in ay maxaan ku yiraahday ilmaheeda maanta qadadii cun lahayn caawa cashadii cun lahayn soo raadisay arday wasaaradda tacliimta saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato muslimiin masaajidka maxaan ku yiraahday joogay ama kasoo baxayay meesha ku yaalla iyo dad saf masaafiriin ah oo jidka ku safraya oo jidka maray dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal maxaa dambi ay galeen dadka maxaa loo dilay qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul ah oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkaya sabab yacni macquul ah oo dadka loo taa loo hadaf looga dhigto loo waxay nimankan waa nimankaas waa khawaarijtaas waa arxanlaawayaashaas sidaasay soo ahaayeen nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya saacaddaas aan idin la hadlayno qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan haddii ay tahay galmudug haddii ay tahay hirshabeelle haddii ay tahay koonfur galbeed iyo haddii ay tahay jubbaland intaba dagaala ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta lagula jiro geesiyaasha ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ay kula jiraan nimanku waa isdilaynaa dagaalaa naga dhexeeya laakiin waxaa lala dagaalamaa qofka kula dagaalamayo qofan kula dagaalamay gabar ganacsi yar meel ku haysata wiil ardayo saaka soo dheelmado shahaado soo qaada isla imtixaanaadkii aad ka bacdi shahaadadoodi soo qaaday aad jaamacad aadida isla kuwa kale oo safrayo jidka saarnaa oo afgooy u socday ama ka yimiday kuwa isbitaalka banaadir tagay ee kasoo noqday yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn ilaaya hadda tirada dhaawacay tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahay dhimashadana waa 100 dhaawacuna waa 300 ku dhowaad dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan dhimasho kalena way soo bixi doontaa waa taariikhdii zoobo labaad waaye arrintan waa isla meeshii waa isla goobtii waa isla noocii dadkii saxma ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ilaahay idinkiis oktoobarro kale oo sidaan oo kale ilaahay idinkiis ma dhici doonaan awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan haddana
waa noolnahay waay wuxuuda ogaada niman jabay dagaaladii looga adkaaday bannaankii looga adkaaday ciidankii u adkaysa waayo ka hor imaan waayey inta soo daba mariyeeya muxuu ahaay dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waay waa ka adkaanayna waana ka adkaanay hadii aan liira ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego baabuurka qarxay alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen beer shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen warshado shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go-een oo laga soo saaray lacagta walaal kale oo soomaaliyeed uu bixiyey waay waxa dadka naga maanta halkan ku leeyahay walaalka soomaaliyeedu cabsiyaa ii geysay dheh shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday dadkii dhaqaalaha bixiyey kii baabuurka ka iibiyey kii gurigiisa ay joogeen kii garaashkiisa ay soo mareen intaas waay qof kasta oo shabaab gacan u fidisa macaamil la yeesh qarisa dhaqaale siisa dadka ayadaa dishay dadka aad dishayna waa noocaas ogow askari dagaalamaya oo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn hooyo hilib gadaysa mid maxaan kuraa khudaar gadaysa iyo wiilkaa yarkaa ardagaa gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa dadka la'da waa dadkaa ka fikir xanuunka ay leedahay caawa ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad shabaab dhaqaale siisid inaad qarisid inaad ka baqdid meeqa ma laga yaabaa ka kuwa lacagta dhiibow walaalihiin wiilashiinni gabdhihiinni kuwa aada jeclaydeen oo idinla dhasho axabada ahay inay ku jireen maanta adigkuna aada lacag dhiibteen inaad ka badbaadid adiga shabaabaa idilaa intaa bistoolad la iiga haaya saanaa la iyeela taleefonaa la ii soo diray cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagta suurtagal ma tahay xisaabtan isweydii adigu lacag bixiyaha shabaabow isweydii war khawaarijtu arxanna ma leh islaamnimana ma leh waxay ku tooran yihiinna ma leh waa ka adkaanay waana ka sii adkaan doonaa intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay isbitaalada yaalla berri in dhiig la bixiyo horta waxaan ku baaqaynaa isbitaalada in dhiig la siiyo la tago dhiig lagu tabaruco haddii aan liiraa ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaarayo qodobka labaad cid walba oo wax u qaban karta qof walaal oo halkan ku dhaawacmay iyo qof walaala oo halkan ku geeriyooday eheladiisii iyo ilmihiisii qof kasta wax u qaban karta inuu qabataan rabaa dowladda soomaaliya ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan ummadda soomaaliyeed dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysa maanta iyo kuwii shan sano ka hor ay dhibaataysay iyo kuwo kasta oy khawaarijtu dhibaataysa caruurtooda dowladdu in ay waxbarasho free a siiso ayaan caawa halkan ka ilaaminayaa wasiirka wasaaradda tacliinta waxaan farayaa in dhallinyaradaas ilmahaas agoontaas waxbarasho dowladdu ay u hesho free ah oo aan bisha aakhirkeeda aawey lacagtii tuushinka aawe $10 aan lalahayn inay u hesho sida ugu dhaqsiya badan haddii aan liira wax kastoo kaloo daryeela oo dowladdu ay heli karto ama soo haaba kartana waa la raadin doonaa guddiga la magacaabay waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay meel ku ogaadaan soona diiwaan geliyaan haddii aan liira caalamka walaalaha soomaalida
يورالها كلا مسلمين تا أما صاحب بدأ العالم كنا لو عن قعد سنينا سوماليا إن دقاتير لو صدروا ككال ميسا اسم تعالى دينا داو عيدا قاركود داد كتير دود انتا اللي اكتاي إن ان دبد اوضا دابلنا انو مسالنا وحان عد سنينا اسم تعالى ديوانا يسرنا أقوان تنغا مقان ان دبد او آدين ايان عد سنينا عد الله علي عد كركرتا اني نو صدرتو وزارة عافمات كاعلامي دونتو الشيق دونتو وحان عدسانينا إن سيدك دك اللوغو سو قرمدو داد كاس دباتيسان اسو تالي ديالو ديبادو أموغدا قادي كرنو وقتيقا أنفسح إيا أود إيا ديارة ديبادو أقاد آن هيدينا آني وحبادنا ديباتا دعايا مدد بادنا دعايا أوديماني وحان عدسانينا إن لالسو قارو دقاتير إيا داوو داد كاس خوارجتو أي دباتيسي ماان تماشان شركو دعاي بقلال كجاري لغو لغو داوي لغو طبيب هدي عليرا دولد هي أتكستو دولد هاد نوحان فرينا إن أيو يستاكتو داريال كدتكاس داو الله هرو المهودي لا لا دبقالو كوا بحان كورا دا حانو سنية لا بوغضو كوا دنتي الله نعرستي لود دعيو إن إلهي جنة دي فردوسك ورابي حان لا ولا لا صومالي هذا مسلمين تا مالك سجوغان عبسيدا اسكا يريانو هكا كافتو مانو إن عبسيدا رادي ولا الكوت كالو دنتو هذا يقولوا ما انتا دمالي ما دمالي ساك كانت سو هرماني ميسد كانت دي بدعي ميسد عبسيدا عقيدة هذا اي اي مال وقد عيسا اي ايمان كاك عبسيدا عن كاعت كان خوارجتنا عند مستر وايد ما ذينا عند مستر انت دم دتك الصوماليات دقال كأي استاجر إني خوارج اسكا قبطان وأقوام بليني يا وبوجاديني يا وأنا أتعزيني يا دقال كجرنا دمشق والله كل مينا نن في العاري أو حسام بري بري دبان لكل مدونا لكن دتك الصوماليات كبدن كحوق بدن كأود بدن كذا غالب بدن كصحسن أو وضد الصحة يتكو تاجر مال إرنا لما تيجي دونا إنكيس آدي هذا وما سنتين.